magaalada caynab ee xarunta gobolka saraar waxaa ku yaala ceelka weyn ee caanka ah kaas oo laga wada yaqaan dhammaanba dhulka ay soomaaliyu degto lagana tiriyay gabayaha u tiro badan waxaana maalin walba ka caba xoolaha u tiro badan oo isugu jira geel ari lo fardo iyo ugaadha noocyada kala duwan haddaba ceelka caynab waa goob muhiima ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka muuqday dayac fara badan oo ku gadaaman ceelkaasi xoolo dhaqatada ku dhaqan gobolka saraar oo iyagu waa dadka ugu badan ee u soo biyo doonta ceelka caynab ayaa cabasho baan ka muujiyey ceelkaasi muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda biyaha somaliland maamulka gobolka saraar kan degmada caynab ayaan haba yaraatee wax ilaa iska saareen ceelka taariikhiga ee magaalada caynab oo dayac iyo burbur xoogani ka muuqdo qaar ka mid a odayaasha waxgaradka cuqaasha gobolkani saraar oo la hadlayay fogaan aragga xorta ee star t v ayaa waxa ay baaq u direen wasaaradda biyaha somaliland oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka gaabisay dayactirka iyo hagaajinta ceelkan taariikhiga ee magaalada caynab waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya xukuumadda somaliland waxaanu ku boorinaynaa inay ceelka taariikhigasi ay faca weynayd ummadda soomaaliyeed ku noolaan jirtay inay taariikhdiisi soo noolayso in maxaa noqday wasaaradda biyaha iyo kheyraadka dhulku ay wax ka qabato dayac badan baa ku jira sheegay iyadoo aan cid macnaha ka warrami karta xilliga ceelkana bilaabnay aanay jirin laakiin anigu halkan waxaan ka cadaynayaa in ceelka runtii uu dayac badani ka muuqdo hadday tahay waastooyinkiisa hadday tahay waashmaan hadday tahay injiin lagaga cabo iyo qasabado biyaha geeyo waastooyinka midna aanu jirin waxaan nagu baaqayaa wasaaradda biyaha inay ceelkan dib u eegis ku sameyso xaaladiisa hadda uu ku jiro oo ah xaalad aan wanaagsanayn dayac fara badanina uu ka muuqdo sida ay dambe indhihiina ku aragtaan ceelkan cid ilaalisaa ma jirto hal isu dawo curaa jooga waastooyinkiisi waxa wada jasadeen matoor ma yaallo ceelkana ceelkan waxa weeye ceel wanaagsan ceel maxwiya marka waxaan ku casanaa dowladda iyo dadka hadeer odanka haysta inay wax weyn uga qabtaan wakaaladda biyo waa nagu dayacay ceelka wakaaladda biyo waa naga dayacday waa dayacaya ceelku waa in wax laga qabtaa waa kaa mashiin male mashiin baa laga cabi jiray markuu dadka qaadi waayey mashiin male shaqaale male dayactir male berkadihiisa minku arkisay idinku marka xukuumadda waxaan ku beerinaynaa inay siba wasaaradda biyaha in wax laga qabto oo dhulku dadka shacbigana waxaan ku beerinaynaa haddii aad weydaan cid xukuumada oo wax ka qabata idinka labtigiinu waxaa ka qaban kartaan ka qabto magaal mid kasta waa galbeed meel aan looga soo aroori jirin ma jiro ceelkan wuxuu qaadi jiray ilaa 5,000 oo halaad ilaa 6,000 oo halaad adhiguna wuu ka badnaa oo wuxuu ilaa 22,000 oo neef buu maalintii ka cabi jiray biyuhiisu waxa looga soo aroori jiray hawl dhammaantii intuu leegyahay baa looga soo aroori jiray ceelkan wuxuu lahaa taariikh badan maantana halkuu taaganyahay mustaqbalku taaganyahay waad aragtaan aad iyo aad buu dayacan yahay wakaaladda wasaaradda biyaha waxaanu ka codsanaynaa ceelkan iyo taariikhdiisaba in la nooleeyo oo wax loo qabto oo sidan uu hadir yahay wax laga bedelo hal isu duwo qura jooga gobolka ma jiro cid kale oo shaqaalaha waardiyo male dhifno male baraado male wax alla wuxuleeyahay ma jiro waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda macalinta biyaha inay sidan hadeer si uga bedesho salabaan cilmi siciid salabaan kiiko fogaan aragga xorta star t v caynaba